dowlada etoobiya ayaa qunsulkan cusub usoo magacaawday deegaanada puntland kadib markii qunsulkii hore siday wareysay warbaahinta maxaliga ah lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka tigreega ee waqooyiga dalka etoobia qunsulkan cusub ayaa waxaa lagu magacaaba digneju yoraco waxaanuu shalay soo gaadhay magaalada gorow ee xarunta maamulka puntland mid ka mid ah labada nin oo qunsulyada hore loogu soo magacaabay ayaa dhowaan lagu dilay dagaalkii lagu jabiyey maamulka tigreega ee t b lf ila gashay dowlada dhexe etoobiya labada qunsul ee qunsulkan cusub ka horeeyey e etoobiyauu fadhiyaygro waxay kale ahaayeen saraakiil ka tirsanaan jiray sirdoonka iyo milatariga etoobiya waxayna kasoo jeedeen gobolka tigrey-ga sarkaalka la dilay waa kii xafiiska ku wareejin lahaa qusulka cusub ee lasoo magacaabay waxaanuu soomaaliya ka tegay oo dib ugu laabtay gobolka lagu dilay ee tigrey ee inta uusan qarxin dagaalka dowladda dhexe iyo ismaamulka tigreyga kaasi oo xulafadiisa t b l f gedahaanba lagu burburiyey madaxweynaha dowla goboleedka puntland siciid cabdilaahi deni ayaa qusulkan cusub markii uu soo gaadhay magaalada garowe waxa uu ku qaabilay madaxtooyada maamulka puntland kahorinta uusan si rasmiy ula wareegin xafiiska qunsuliyada etoobiya ay ku leedahay magaalada garowe ee xarunta maamulka buntland qoraal kooban oo madaxtooyada buntland kasoo saartay kulankaasi ayaa lagu sheegay in madaxweynaha dowladgoboleedka buntland mudane saciid cabdilaahi deni iyo qasliga madaxtooyada garowe ku qabilay qunsulka cusubee etoobia ee buntland usoo magacowday dowlada etoobia waxay haatan aada u adkaysay xuduudaheeda waxaana weli baacsi ku jihaysaa inta ku hartay xubnihii t beeleb ee duurka galay arkoodna ay u gudbeen daalka dariska la a itoobiya xamsadalxa star tv